Qoraa Fadumo Siciid Ahmed oo ah ardayad culuumta caafimaadka ka barata jaamacadda Sanaaga ayaa hoolka mahuraane magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigtay buuga ay kaga hadlayso waxyeelada iyo waxtarka midhaha khudaarta ee kala duwan. Munaasabadii buugan la magacbaxay Fruits oo luqadda Ingiriiska ku qoran bandhigiisina waxa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaaga xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo isuduwayaal mas'uuliyiin ka tirsan jaamacadda Sanaag naadiga akhriska iyo qoraalka aqoonyahan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyna Qoraa Fadumo Siciid Ahmed ayaa faahfaahin ka bixisay buugan iyo waxa uu ku saabsan yahay Fruits Health Advantage and Disadvantage. Sida magaciisa ka muuqata buugu waxa weeye midhaha caafimaadka ay noo leeyihiin iyo caafimaad darrada ay nagu keeni karaan. Waxaa jira dhowr sababood oo igu kaliftay inaan buugan qoro. Faa'iidada ku jirta waxaa koobka faa'iidada ku jirta midhaha ee aynan dad badan oo inaga midi ogeyn. Isticmaalkooda aad inoogu yar taasoo ay sababtay waxtar la'aantooda oo aynaan in badan dabagelin baadhbaadhina. Haddii halkii midho laga isticmaali lahaa oo dad badani xanuuno badan ay u isticmaalaan inay ku daweeyaan daawooyin isticmaalaan, tusaale ahaan dhiig yaraanta, nafaqa darrada, xanuunada qaarkood sida macaanta, dhiigkarka, kansarka, dhammaantood inay dhirteeni dabiicigaha ku jirto lagagana daweyn karo waxyaabo badan. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay marti sharafkii ka soo qayb galay bandhigga buugan Fruits. Odayaasheena markaa masaajidda oo furto 900 ayaa ku dukanaya, waa halka xogta laga raadin karayo. Environment fiican baynu haysanaa oo maarta inoo sahlaya inaan wax qorno. Gobolkeennu wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo dabiici ah oo wax laga qoro ay u baahan tahay. Runtii aad bay farxad igu tahay inaan ka soo qayb galo xaflad caynkan oo kale ah, oo runtii gobolka Sanaa aan hore marar badan looga baray, iyadoo dhammaanteen baynu ahay farxad iyo dhiirigelin. Haddana annaga qolada ayaa maxay tahay macallimiinta oo Fadumo, iyadoo dee cilmigu qofa meel soo gaarsiiyo, aan kaliya anaga aan bilaabin wax loo soo bilaabay. Runtii aad iyo aad baynu u tahay dhiirigelin. Waan soo dhaweynayaa buuggan madashana intaynu wada joogno, waxaa wanaagsan inaan buugganna ka faa'iidaysanno, halkana koobiya inoo yaalla horta iibsanno oo annaguwaanu iibsanaynaa. Naadi ahaan 5 mil baanu ka qaadanaynaa hadda. Waan dhiirigelinaynaa in qof walba oo reer Sanaaga uma taqaanaa wuxuu doonahaad ama midhaha soo haynoo dafo midhaha iyo macaankooda iyo muhiimadooda haynoo sheego, ama hawl kaleba haynagala hadlee inay buug aynu soo qorno. Waa dhiirigelinayna lahay inaan u mahadnaqo Fadumo Siciid daima hawshaad dan ee qabatay ee dadaalka badan ku bixisay inaan ugu dacayno cilmiga ay noo soo bandhigtay kuwii ka faa'iidaysta inay noqono, iyadana inuu noqoto dhibafuur bilitoole ee kuwa kale ku soo bandhigto. Qoristu waxa weeye waa hawl adag leh geesinimo iyo dhiirigelinba u baahan tahay. Waxa weeye Fadumo, horta Siciid aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inaad xafladahan oo kale isugu timaadaan ood had iyo jeer badisaan inaydinna dhiirigelisaan wiil iyo gabadhba. Qofka markaa hormoodka ah, cid kastaba hormood ma noqoto, dad yar baa hormood noqda. Waxa weeyaan waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada inta kalena inay wax qoraan, inay ku dhiiradaan, qof kastoo talentka ama himmadda lehi bal inuu qoraalkiisa qoro. Runtiina waxaan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad Fadumo aan leeyahay, halkaa ka sii wad. Gabagabadii buugan bandhigga midhaha waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Ahmed Cabdi Fulay oo uu hambalyeeyey Qoraa Fadumo Siciid Ahmed. Kan buuga qiimaha badan ee faa'iidooyinka ay leeyihiin khudrawaadka iyo midhuhu inoogu soo jeedisay, runtii waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo, cilmigaagana ha ku barakeeyo. Dayashay runtii leedahay waa inan yar oo runtii wax baratay, jaalis badan baa runtii haysataan, waqti badan oo fiican baa haysataan. Beryihii hore sidii wax loo baran jiray iyo wixii wax lagu baran jiray haddii aad yacni laydin dul istaago waad yaabi lahayd. Abdirahman, Ahmed, Elsar.